magaaladan dhagax iyo waxa la sheegay dhagax way dhaaftay magaalada ganjeela laamigeedu ku xiran ganjeela xiran anaga dhagaxaan ka qeeli jirnay hadda gudoomiye ganjeela xiran shacabka dhagax waa tiri waaye meel walba lagu xiray jidcadiga la xiray laamiga la xiray xaafadiga la xiray noqo ganjeela xiran baabuurka dekedda xamar ka soo baxo ee badeecada bakaaraha iyo suuqbacaad u sido magaalada waxaa laga yaabaa saddex maalmood waddadan yacni afasyoni inuu ku jiro ninka ganacsatada uu soo mara saaka uu ku arko afasyoni birina naasaabloodwan uu ku arka biri dambna tarabuunka uu ku arko halkiisi baabuura usa suuqbacaad canshuur labalaabahoo dhabalhana waa laga qaadaa taasna hol u taala waayo waana aaminsanahay guddoomiye filishni wax ka qaban kara inuu yahay waase haddii janis loo siiyo intaas yacni baabuurtii dhagaxi magaalada waa caasimadii waxaa la rabaa inay dib u dhis ka dhaco baabuurta dhagaxa iyo kaawada ka keento yacni magaalada bannaankeeda yaa halkii baabuur maanta hal kaarika dhagaxa ayuu 24 saac magaaladan keeni karaya oo qora saakow kaarika dhagaxa cilmacaanka soo qaadaa wuxuu safka gelayaa maxaan ku dhihilaa meesha la yidhahdo iskooska marina caawa 4 saac ayaa la soo daynayaa waxay ahayd 10 kaarika inuu keeno qaar nuuriyad ah qaar haddii la kor dhagax ah qaar jay ah ayay ahayd inuu maanta keeno soo maahan hal kaariko oo dhagaxay uu saf ugala caawa 4 saaca la soo daynayaa hal kaariko dhagaxa marka hal kaariko oo dhagax ah ilaahay idin ku dhaarshi halka aniga bulshada inaan tusaa rabaa guddoomiyaha waa ogyaha laakiin aan u ishaaro igama dhaga yaro hal kaariko dhagaxa marka oo shidaal laga bixiyey oo shufeer wixiisa laga bixiyey oo kirishmay laga bixiyo oo nin laga soo iibiyo se qoos ugu noolaanaa marka waxaa la dhigay inta baabuurti iska rogayaasha xamar la iska dhigay ayaa bajaaj la iibsaday bajaaj ayaa la iibsaday magaalada muqdisho waxa ka yaallo markaan yacni magaaladan magaalo xaalkeeda ilaahay ogyah waaye waxaan aaminsanahay marka waxay u baahan tahay in lala yimaado boolisi amni oo sax ah oo bulshada laga howlgeliyo mid dhaqan dhaqaale mid haddii ilaahay kun siyaasadeed guddoomiyahan insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaa soo inuu ka bixi karo ilaahay idinkiisu waxaa madaxdana ugu baaqaynaa inay gacan ku siiso caawa markaa dee intaas ka badan ma ku sii taraaraxayna habeen isku hambaleyn isu soo dhaweyn waaye mar labaad mar saddexaad guddoomiye waa salaamantahay.